وزير كحيين كوزارة تمر تيو خيرات كبيها جبلان انجينير مصطفى حاجي محمد أحمد أي شر أقبطي هيادها محلقة إيو كوبا عالمقة إي كشقية أريمها بلشدا شركنا يا انتي وسعدي واحد دي رد لغو ساري سيدي واح لغو قبان لها دادك اي سيدة دران أسامي سي أبارتا كلو فتي ديغانة دي جبلان إيا سيدي قرمد بيو دامين أه لغو سمين لها وزير كحيين كأو هذا الكجي دي دهفورك شركة أي هيادها كلا در دارمي إني سيدب أه وغو قبطان باهيدا دادك اي أباروه ساميين سي آد لسكو حقو ريستو وزارة إيو هيادها انترناشنال iyo lokali wixii ka shaqeeya arimaha bulshada ee ku sugan deegaanada Jubaland waad mahadsan tihiin saad u soo jeebteen aad u soo qayb gasheen is xaqureysigan runtii maanta waxa la joogaa maalin aad iyo aad ay u adag tahay dadka Soomaaliyeed khaasatan dadka tabarta daran dadka soo qaxay dadkii soo laabtay ee ka soo laabtay qaxootiga oo ay ku adag tahay mataqaana noloshu ay ku adag tahay ay u baahan yihiin maanta garab istaag dadka garab istaagaas laga rabna ay ugu horeeyso wasaaradda iyo idinkoo maartay ka socda hay'adaha samafalka waan idinku bogaadinaynaa shaqooyinka kala gedisan aad ka wadaan deegaanada Jubaland waxaana dhiirigelinaynaa in la laba laabo maanta ay xaaladu aad iyo aad maartay u daran tahay iyadoo maartay biilaan baahsan ay ka jiraan iyo abaaro deegaanada Jubaland deegaanada Soomaaliya oo dhan gaar ahaan deegaanada Jubaland oo hadda aan ku suganahay wasaaradda tamarta iyo biyaha adinkoo ah kaadirintii ama shaqaalihii ugu sareeyay heedaha ka shaqeynaya ee samafalka ee kala gedisan halka maanta ku sugan waxaan rabnaa inaad si fiican isula meel dhigtaan sidii dadka walaalaha Soomaaliyeed oo dhibaatada abaaruhu ay aad u daashadeen wax loola qaban lahaa shaqadeedu waa intaas annagoo ka dowlad ahaan waxaan matalnaa bulshada waxaan la xanuunsanaa dadweynaha idinkuna maartay dadkii oo martaqaana ay sheegadiga ahayn oo walaalihiina ahaa oo garab istaag idinka doonaayay idinkuna ciyaad laba jibaartaan hawshiin ayaan rabnaa marka maanta shirka ayaa intaas ku aadan yahay shirkaasaan idin furaynay ka wasaarad ahaan waxaana loo baahan yahay jawaab degdeg ah oo waafi oo dadka deeqi karo wixii la heli karo karaan ah in lagula gaaro idinkoo shaqaalihii heedaha ah inaad u gudbisaan dadka la shaqeynaysaan baahida dhabta ah jirto iskana wareysataan meelaha la kala geynayo shaqaalaha wasaaradda kuwa technical teamkana la shaqeeya ayaguna idin tilmaamaan meelaha ay baahida ugu badan ay jirto oo si aad u kala qaybsataan oo xooggiina mataqaana hal meel uusan u aadin oo ay maartay dadkoo dhan ay wada deeqdo waan mahadsan tihiin mar labaad idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen shirkan muhiimka u ah bulshada iyo deegaanka shirkana waa noo furan yahay waana mahadsan tihiin waxaan rajaynayaa wax miradhal oo soomaali miradhal u ah inuu kasoo bixi doono hadal jeedinta wasiirka kadib waxaa lagu dagalay muhiimadda shirka waxaana xoog lagu saaray sidii ficil loogu bedeli lahaa hadallada waxqabadka lagu balanqaaday ee madasha laga jeediyay deegaan badan oo ka tirsan Jubaland ayaa waxaa ku dhufatay abaaro saameeyay nolosha xoolaha iyadoo baahida ugu badan ee xilligan taagan ay tahay tan biyaha Cabdiqaadir Axmed Cali telefishinka Jubaland magaalada Kismaayo